السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دواش كاب فشيال سوي جدا مانتا وأنا عاقل نك عاقلها يعني ودوي فرح وجه كدوه وجود هراء مقابلات دياد ودرين له نقول نحضر له أرنت كل عوالين دور ميديا سودو عام إن أصحابته لمن سلمتين وما تنتين هدي تا بوقشadaadii ku horeysay YouTube channelka ka professional please subscribe sar like ninka garabkayga bidix fadhiya wadaweeye maantii muuqaal aad iyo aad u xiiso badan anaga qorsheyna ma ahayn maanta inaan muuqaal qabano laakiin waxaa nagu dhaliyay inaan muuqaal qabano jabkii iyo khasaaradii soo gaartay YouTube-ka muqdisho uga hadlaynta iyo saameynta badnaa dadkana ay ku xirnaayeen sida loo yaqaano harna muuqaal ka diyaarnay durdur media inaan la qaybsano fasti murugada nagasti aan ka hadalno arrimahaas ku dhacay durdur media waxyaabaha asal ku ahaa iyo waxyaabaha sababay inay dhacaan iyo waxyaabaha just hadda taagan inta muuqaalka aan duubayo warbixinada soo dhaco dhammaan waa idin la wadaagi doonaa raanti waxaan jeclayn inaan si cod baahiya inaan codkiisa aan idin maqashiino walaalkeen gudoomiyaha ka ah durdur media Xassan Toob laakiin ana waxaan inoo sheegay markaan la hadalnay in maanta uu abaaraha 6 saac wixii ka dambeeyo fadhi barnaamij durdur media laga hadlayo oo barnaamijyad badan oo waxa la rabo inuu leeyahay taasna ay macquul ahayn in codkiisa aan maqashaan anagana aan diyaar u nahay inaan la wadaagno murugada ku dhacday asxaabta ku xirneed team durdur media ninkan daweeya horta kusoo dhawo muuqaal cusub maxaa leeyahay dadka ku xirnaa durdur media iyo khasaaradii soo gaartay والله horta waa barnaamij ugu saameynta badan labadii maalin ilaa shalay aan raado ugu saameynta badnaa guud ahaan YouTube-ka sidoo kale social media waa wax aad looga naxariisan oo aad looga xumaado in durdur media oo kumanaan kun qof wax ka badan 86 milyan oo views oo YouTube ugu saameynta badnaa ugu views badnaa Soomaalida comedian-ka laga hadlo aad iyo aad ninka Xassan la yiraahdo صاحب dhibaatada dareemayso oo dareem karnaa xanuunka waa dareem karnaa waa kula qabsanaa dhibka sidoo kale waa kumatiidna waxaas jawaab intii waa ku qanaanay shakhsiyan nin adaga tahay nin fircoon tahay nin talent tahay waxa arkay dhowr qof oo ku farxsan dhawata soo gaartay Xassan Toob haba yaradaan laakiin waxaan leenahay Soomaaliya Xassan Toob garabsa taagnaana Soomaalida waxay tirahdaa ushi walaalka ku dhacay qaarkeed gumka iyo adeeg suuyi aad marka waxa durdur media ku dhacay YouTube walba oo Soomaali waa macquul inay ku dhacay inta ku farxad macnaha hadda ku farxina ku ximad ee ku dhacay dhiman halka waa farxad qaybsanay waxaan idin sheegnaa marka ninka la yiraahdo dhibaato waxa geystaa leeyahay yarada taqaaniin oo ka shaqeyn durdur media la yiraahdo Hadii nidaamiye inkaas dhib geystaa leeyahay aniga ma ila hadda ee san way macnaha ma dhig karo waa ninkan waa dhibaato geystay oo laga qabay waa ay sanay sida warku weeyaan oo Xassan Toob iyo xaqiiqi marka khilaaf ku raaday dacwada waxay taallaa saliga waa bari laga ogtay banaadir dacwadaas waa furan nidaamiye iyo waxa dacwada furanta durdur media arkina balse noqoto warka horta nidaamiye in laga shaqeeyo marka dadka bini'aadanka xaqiiqatan ay aaminaan sababtoo ah qasab ayaan qalad ku malaha waxa warka sheegay shacab maahan dad taageero maahan waa mid kamid ah xubnaha ugu aas-aasan ee ka koobanta durdur media Xassan Toob meeshoo ka shakiya ama farta u kala fiiqanta marka ninka nidaamiya waxa farta ku taagay waa ninka Xassan Toob maya horta ka durdur media taqaaniin dad aad iyo aad u badan ka tagay waa shan qof wadhigiisa oo meenayo oo talent leh maxaa sababay in shantaas qof markay bixin wax dhow geysan nidaamkii markuu baxay maxaa ku aadiyay dhibaatada maxaa ku aadiyay waa arin dadka soo doodinayaan in la soo qeyn u baahan nidaamiye waxa ku leena saaxiib waxa sameeyay wax ma ahan ficil rag lagu yiraahdo ficil gabdheed waaye sax nin ina akoontiisa YouTube daleedo kale hadii lagu aamino marka Soomaalida waxay dhahaan Soomaalida ma training waxay ahayd in la is-aamino way fiican tahay laakiin waxa ka sii fiican in la is-aamino dadka qaar isku mid maaha dadka isku qalbi maaha isku dabci maaha nidaamiye waxa ku leena darada waxa sameeyay wax aad u foorxun laakiin waxa ka sii foorxun YouTuberada qaar waxay sameeyeen waa inay ku digteen ninkii dhibaato soo gaartay miskiinka أنا ما حقولنا صح لكن كل قبسنا حسن طب
قلب انتين marka waxaa jiro youtuber markay arkeen xasanto dhibaatada ku dhacday dhowr qaabood oo youtube walba ay ka fadhiyeen annaga ka qaran horta waxaan dareemeynaa dhibaato dadka shacabweynaha ay dareemayaan sababtoo ah waa youtube kamida youtubada muqdisho loogu xiiseeyo Soomaali weyn ay ku wada xiran tahay kasoo tag durdur media waxaa jira markii ku dhacday arrintaas youtuber sameeyay muuqaalo ay kaga soo horjeedaan ama muuqaalo ay ku diganayaan ama ay kugu kajimayaan team durdur media arin ma badno xalay dad aan dhig karno dad qalbi malahan marka hore xasanto baan islaama marka waa Soomaaliya waa nin walaalka ay xasanto ما هذا بيتيس كفر حلو حتى هذا قف كهر مركز ولا حتى حاسية تص حاسية واحد يوم لكن قف كليباتيس إنه كفر حلو ما حد يكمل مرقى ما روح تمام إنه قف كليباتيس كفر حلو أكو قصة شيء والله عندنا كلام واحد تمام ما أنت ورت أصحابك واجد يعني حقيقة مركز يعني إن عدك منك سعيد مشي لكن أدور وكل دورتي إنه حتى يصحصل درتي وما أنت فرق كليا لحظة أحكي دمي ستاسع معقول قلويسي إن أنا مقاطع دوحان دورنا لحظة مرة دور السود كوني وأتضبطي كوبينتا سنة تضبطي بخوفرية برنامج خوفرية تاسع معقول قلويسي إن عد كيس آلي نمقشين هدي أنا تيم كاب فشيا وحنا نسرد سين دوما على والبا نيوز والبا وقصوا بها durdur media inin walba oo isku day in si qaldan oo u faafiyo dhacdada dhacday inuu dafiro dad wax isku dayaya dhacdada dhacday in qofka lagu eedeynaa ee daboolan taasna ma dhici karto sababtoo ah waa maalin cad durdur media iska daa meesha muqdisho iska daa Soomaali weyn oo dhan meel walba ku noosha way saameeyay sababtoo waxa YouTube ku xirnay barnaamijyada badan ee kala socdaan marka news walba ka soo dhacay kala socon doonta cap official hadii ay tahay baad isma xasanto ma qad ka soo gudbin doonaa sidoo kale محمد مسؤول فهم media hadii aad tahay booqashadaadii YouTube channel please subscribe like share comment si aad u noqoto daawado ugu horeeya muuqaalada aan soo gelin waa ku mahadsantahay YouTube channel